qoladaa walo waa nala caayeyiyo wabaa nalaku yiiiyo kursigaana le waninkuna waa lacaayn ceebbakaa anaguba iyadoo sacad musenagu i ildaasiigaa lacagdigabaan yagkale meelbaa layga haytayo anduu lama dhigi karana waa nin iska hadla doorashadu wadhaca goob kasta oo abarjeladegaaa anduudgadad maadsantahayiyamutae aduu waxaad ka soo jeeddaa deegaan ballaaran oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda somaalilan saamayn ku lahaa waxaana kala hoggaaminaysaan xisbiga waddani iyo kulmiye iyo kaah siyaasaddiinu guud halkey isugu biya shubaysa horta kursiga madaxweynaha waxaa iskale cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ceaa iskale isagoo siyaasiyiinta gaar ula macaamilaya inuu reer dhan la yidhaahdo ururbaa sida ama koox baa sita ama nin baa sida waa arrinkaa arrinkan ka hadlaya ma qaadi karo nin reer sidaana <laughs> ma jiro nin reer qaadi karaana ma jiro isaga maanta ka ahdaa aad soo qaaday haddaan iminka teedaba ku sheego ururka ka ah maanta wax la gud inuu isag weelkiisa ka shaqeeyo ururka iyo la soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo horta farriin aan ka sido beelaha waynta habar jeclo oo hambalyo ah oo hambalyeynaynaa waxaan ugu hambalyeynaynaa waxa weeye runtii culays siyaasi a oo beeshayada ku soo wajahnaa ayuu runtii si wanaagsan nooga jeeyay markaa waa u muhadnaqaynaayo halkii maanta ay annaga iyo dad kale doorashaduna dhex mari lahayd oo halkaa buuq iyo xasarad iyo wax nooga iman lahaayeen horta culayskaa wuunaga qaada waayo kursiga shalay baanu ka degnoo xaraaradina nooma haynin xiisena umaannaan qabin waa hawl na dhaaftay bay ahayd dhibtuu leeyahayna waannu soo <laughs> marnayoo waanu naqaanaa markaa taa waanu gu hambalyeynaynaa waanan ku sagootiyaynaa waxanunay soo dhowow mar labaad iyo adigiiyo dadka u baahan maalintii hore dee shaashbaad lahayd <laughs> oo hareeraha lagu heyey weliba ciddii hareeraha ku haysay beelweyntahabar jeclay ahayd ee dhinac walba kaa taagnayd madaxweynihii somalilan soo mara ee ugu fududa doorasho intuu galo ku guulaystaan adiguaha fursad baad heshay fursaddaadina waad dhammaysatay imankana waa adigiioo tartamaya iyo mar labaad iyo bulshadii reer somalilan guushaad sheegateena halkaasay ka soo bixi doontaa taa intaasaan ka odhanayaa reer tolkay sacad muuse kelmad loxaidha doorashada ayaan iyagana ku odrhanayaayoo waa ragaannu taxaaluf lahayn wax badan inaga dhexeeyeen siyaasaddana aannu shuraako ku ahayn shuraakadaa aanu siyaasadda ku ahaynna ku kala tegi mayno siglan baanu diraynaa iyona wayna sugayana way ogyiine siglankaanu dirno ee abar jeclo dirto ayay eeganayaana siglankaanu diraynaana wuu soo socdaa waannu imanayaa ku kala hadi mayna dalkana waynu badbaadinaynaa

gaashaan buurtii hore oo dhami way shaqaynaysaa hadday boorama tahay iyohadday argeys tahayo ada ba taa eegaant wiii loodran jiray baan uga jeedaayo dee wa la doonaa mark horebaa hadaynu dhinacu wada wadnay maanta n an hn in aynu iro dhisno hareeraha ka istaagno oo aynaan u kala harin محيه تقول تحالف فرشري تحالف كم الله جايا بين مدحين بيح مرة بعض وسنا قرشي سكوك غريستو ما دام شاعي هنك يسمشر إحنا وحنو ملاينا يا تحالف كاسين وبربوري دين عم نسوك بربورا لكن كتاريخيا وشريعة ومر بدل كوحي دنو عين ليس تحالفته تعاونوا على البر والتقوىوي دل كان حلوه مثل الحدي سكشرتو هي لو تحالف يا تاسين ويان تانو كوبالانسان هاي waana diyaar iyaguna xaggana waa laga diyaar cero si qarannimo ah baa loo dooranayaa maanta si qarannimoa ayaa loo dooranayaa taas waa intaa ita xisbiga wadani oo ee ku socota waliba murashaxa maxamed cabdillaahi cero dadku uu ku helanyhi fursaddiina waad haysataa fursad qaaligana waad haysataa shacabkii oo dhabina way kuu midaysanyihin doorashadan waxaa laga yaabaa inaad cod hesho aan aanad filayn horena u dhicin inaad heshaa laga yaab laakiin talooyin badan baa ku hor yaalla tallaabadaad qaadaysaa inay sugnaataabaa loo baahan yahay wax kastoo la qaadayana waxaa ka tashateen oo waxa ka dhalan doona eegteen xagga dambe maxaa ka dhalan doona inuu noqdo tallaabada la qaadayaa caadifadii oo dhan in la baktiyo in loo jeesto sidii bulshada loo soo kasban lahaa loo qancin lahaa markaa qodobkan u socdaa waxaa weeye waxaa kuu iman doonaa siyaasiyiinku o dhanayo reerii baanu sidnaa nin reersidaa ma jiro yaan been laguu sheegin reer walba isaga jiliba jilbadaa ku imanaya reer wariba maanta wuxuu heegan u yahay inuu adiga kuu imaado ninka doonaya caadifadda dadka soo socday inuu isagu ka faa'idaysto dadkii anaa ku haya aniga heshiis lagal d wu ka cadaysiinaya raggii horeaad wadatay iyo kuwii kuu yimanayey ayaa ka cadhaysin dadkuna iskuma san banaana markaa haddii ay kuu yimaadaan ururo maalimaka ururka kaahoo kalela sheega inuu leeya wadaniaan heshiis la gelayaa si doorashada madaxtooyada markuu cira soo baxo wixii ay hesho beelweyn taabar jeclaanaha qaadaya dawarin culus mana qaadi karo adiguna haddaad heshiis kaa gasho wabadswabadhels adigay dhaawac kuu keenaysaa laakiin waxaa la doonaya inaad adigu bulshada la macaamisho siyaasigaa laftigiisana aad la macaamsho oo si xikmadaysanadisagana la macaamusho laakiin aanu dadkiiskeega kaa gudbin adiga dadku ay sufuraataan oo aanad saxiixin maanta heshiis dhaawacaya inta kula socota iyo inta kugu soo socota inta kula socota waa ka badan uointa kugu soo somta waxaad sheegtay in siyaasiintu ay ka hor istaagayaan dadka mushaaxero aad alkan fariin uga diras ama aad la hadlaysaga n siday wadaogsoo siyasadda somalila waa kudhiantay beelo siyaasi aan beeshiisu wadanayn n mayhay tole mma gar wadi kara ba laa siyaasada markaa miyaan la oran karin ururka kahbaad afka kaga dhawaaise siyaasigaa hogaaminaya maxamud xaash ayay ku daba faylayaa mise waaad ledaa dadkana gaar ula acaamil isagana gaar ula ii aya anugu waxaa leeyahay waan ula alinaya iro ururka kah de waa urur jira uruiraoo kelmadiis waa i dambaysa waan ku oran doonaa laakiin isagoo siyaasiyinta gaar ula macaamilaya inuu reer dhan la yidhaado ururbaa sida ama koox baasia ama nin baa sida waa arinkaa arrinkan ka hadlaya ma qaadi karo nin reer sidaana ma jiro nin reer qaadi karaana ma jiro isaga maanta ka ahdaa aad soo qaaday haddaan imika teedaba ku sheego ururka ka ah maanta wax la gud inuu isag weelkiisa ka shaqeeyo ururkaiyo la soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo laakiin hadduu galo siyaasadda kale ah saamiga iyo iyo siyaasiyiinta kaleee iyoba damaca leh uu arrimahooda galo dee yana way weerarayaan dabdna waxa dhaawacmaya ururkiisa hadduu dasi caqliaynau xisaabtamayo laakiin sida xaqiiqadah marka loo dhaqmayo isagoo maanta kaa wax la gudboon inay tiraahdo waar urur baan wataa ururkayga iigu rida ururna kaanade habar jeclo quan maaha waa dee urur ballaanona cid walba ku jirto hadii uu dee habar jeclo kaa matelayey e waa gaar laakiin waxaan u haystaa urur dee qarankao dhan cod ka doonayeyoo lixda gobolba cod ka doonayeyoo dee wax laga sugaye markaa heshiiska haddui ku jirto qodob ah saamiga dawladdaanu cid wakiil uga noqonaynaa taas way taan ka hadlaya laakiin tan ururadan iyo heshiiskooda iyo farsamo socodkooda iyo in wax lala gaadrho iyo in lala wada hadlo iyo in lala fadhiisto intuba waa ku waajib cero oo ururkiina soo jiito

tali naftigeedu iminkaba way soo baxda markaa taan uga digayaa cero waa taa kahno waxaan uga degayaa inaanay arrimaha kale farageline ay ku ekaato ururkeeda iyo siday usoo bix lahayd haddii dee caqli saliimi jiray wey mustafe aada baad u mahadsan tahay inaguo waraysigeenni kusii guda jirnaa madaxweyne muse biixi cabdi maalintii dhawood waxa uu sheegay in xisbiga kulmiya uu yahay xisbigai qarannimada somalilan difaacay isla markaasina kaga haboon labada xisbi mucaarad ee saaxiibadiisa mucaaradka waxaad ka mid ahday raggii musharaxa waxaad ka mid ahday raggii musabixii soo saaray waktigii kaambeynkii labadi kun iyo toddobiiyi tobankii bal sidee arrimahaa si aad kula muuqdaa madaxweyne uu sheegay worta waa runo raggii berigii hore dee kambeynka u galay baanu hanay dhisay meelo adagna waa numar se maanta maanta maalintaa dee muuse nin la siduuha

awal rag buu saaraa maanta isagaa isa saaran bal isagu maanta halkuu isdhigo iyo guushu sheegtay dee bal siduu u dhigaa baynu eegi doonnaa staatigiska isticmaaleen isagoo siyaasiyiinta gaar ula macaamilaya inuu reer dhan layidhaahdo ururbaa sida ama koox baa sida ama nin baa sida waa arrinkaa arrinkan ka hadlaya ma qaadi karo nin reer sidaana ma jiro nin reer qaadi karaana ma jiro isagaa maanta kaahdaa aada soo qaaday haddian imika teedama ku sheego ururka kaa maanta wax la gudo inuu isa weelkiisa ka shaqeeyo ururka iola soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo dadku codeeyaan ayaa natiijada la gaarhayaa tii caliguraeggcigurb muuqat aduu waxaad ka soo jeeddaa deegaan ballaarhan oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda somaaliland saameyn ku lahaa waxaana kala hogaaminaysaan xisbiga wadani iyo kulmiye iyo kaah siyaasadiinu guud halkeyisugu biya shubaysaa horta kursiga madaxweynaha waxa iska le cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ceraaiska leh dadkuna wuheegin diyaarna wegi ururadaa haray ururada nin wala siuu dada ugu sheegtaabay u taalla siuu dadka wuxu gashado ayay u taallaa marka ay noqoto xisbiga wadani xibi ahaan deeisba ururb ku aaaonod isaga qudhiisa dee ragbaa ujoogo oo beeshan aan kasoo jeedo kamida imanka reerkan kamidnahay oo kale dee waa wada wadan ura iyo iigaba a nin walibaaigiyaayon

faa'iido badan maanta aanay ku haynoo wixii soo maray way garanayaan iyo wixii hawl lahaa <laughs> oo way yaro xantanayaanoo qoladaa walo waa nala caayey iyo waxbaa nala ku yidi iyo kursigaana le waxaa ninkuna waa lay caayayna ceeb baa kaa raacda annaguba iyadoo sacad muuse nagu miisay isy y oo ilaa dahabshii la gaahayyon lacag la dhigan baanu iyagii dhisna markaa gobonimadu kuma jirto waxbaa laygu yidhi iyo hadal baa laygu yidhi gobonnimada kuma jirto waa arin ka baxsan dhaqanka reersha isaaq waa leecaay oo horaa looga maamoo ceeb baa ka raacda markaa degaankaa n bar ka helay u ka helaya waa ururte deegaanka ka mida wadanina waa ka helaya laakiin kursiga madaxweyneha codka madaxweyneha cerhaas kale kaa waa loo midaysa

waxay tusaysaa dee dawladnimadiibay <laughs> dhaawacbaku taha qof weel ka hadlay oo odayaashaadii iyo waxgaradka gude nidaam bay leeyihiinoo ragga dee noo taliya waa ku hadlaya nabadana ka hadlayay iyagaa wixii go-aanana leh gudi baanay beeshu leedahay culus gudidaasaana go-aaminsa iyo odayaasha dhaqanka marka qof warbaahin ka hadla habar jeclo uma gudoomiyo mana gooyokale meel baa layga haystaayoo sanduuq lama dhigi karana waa nin iska hadlay doorashadu way dhacaysaas goob kasta oo abar jecla deggantahayna sanduuq oo la dhigaadbdantshadla jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam agarla ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidhnmbrkagaaban